taliska ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka koonfur galbeed soomaaliya ayaa magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay kusoo bandhigay toban xubnood oo kamid ahaa ururka al-shabaab saraakiisha ciidanka hay-ada nisa ayaa sheegay in tobanka xubnood ay al-shabaab u qaabilsanaayeen jabhadaha weerarada geysta iyaga oo kasoo howlgalay gobolada jubbooyinka baay bakool shabeelaha hoose shabeelaha dhexe mudug iyo hiiraan qaar kamid ah tobanka xubnood ee ka tirsan al-shabaab oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in sababta ay uga soo baxeen ururka al-shabaab ay tahay dhibaatada ay ku hayaan shacabka soomaaliyeed sidoo kale waxay sheegeen inay usoo dulqaadan waayeen howlgalada ballaaran ay dowlada soomaaliya ka wado guud ahaan dalka oo meelo badan ay kula wareegeen ciidamada dowlada soomaaliya koonfur galbeed ayaa kamid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda al-shabaab waxaana weeraro iyo qaraxyo ee ka fulisaa deegaanada maamulkaasi hase yeeshee wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka al-shabaab ayaa haatan lagu wadaa inuu ka bilowdo jubbaland iyo koonfur galbeed si looga saaro dagaalyahanada kooxdaasi canfac aadan cabdiraxa reeb muqdisho